حزبيتنا مسؤوليتنا ونقاد دونا إن شاء الله وحنقاد دونا مسؤوليتنا هنا إنه هذا الكيغة حنفتح كيلا لها كوميشن ملاك مجرسين كريان يحب النعاس تاسو صاحي لنتي قف ولا وضع دور شو دير جرو بختي على نصيب إن قريتورك وكذا عايز سلاح حزبيتو أيو قالوا لها لوكل هرين أيو لوكذا سلاح يوكل هرين سلاح كل عضين أيو كمش كدور شوين كصوص هاري دون مردو دحدا حسب قرن سومالي لان أعد وضني إيو كلمية أي ما تصير رسمية كمش كدور شوين كسومالي لان نجور شيء مرشحين تا أطر تمايا دور شد مدحوينها إيو كحجين كا أصدق حيت بانك نوفمبر لبكون إيا أفر إيا لباتن مرشحين تا أو سوى كي شيء حق هيال إيا مسؤولين كترسن حسب يدا أي وح أي شجن إن دورشده لوديار جروب دوت كنا أي سودو ويستان كارد كا عد بحياشة وحربا ما أنت إن شعب جرهير سومالي لان يو صحافة يعيد ولا دنياشة سياسة دابا وجو بشاريو إن دورشدي سفي عنو هبسمي أيو سعته إن ما أنت صدح دي مشرح مدحويني يصدح دي مشرح مدحويني كحجين أبليكيشن دو دي أنو جد بني وما أنت ديدلاين كوهاي وما أنت كويكا haddana aanu commission ka doorashooyinka ka soo baxnay shaqada hawlaha doorashada ee commission ka doorashooyinka runtii ay ku aamanan yihiin si fiican oo hufanna ay u socoto waxa kale oo maanta aanu sameeyney maxaa ku dhadaa doorashadii liiska waraaqaha hadhowta sida loogu soo kala horeynayo iyaduna baqtiya nasiibahayd shacabka reer Soomaaliland waxaan ka codsanaynaa sida aanu anaga oo kulmiye iyo u cidiyo wadani oo tartamayna oo maxaan ku dhahdaa madaxtooyada u tartamayna anuu wada taaganahay anuu wada soconay anuu wada shaqeynayno inay ogaadaan inaan cadaawad jirin inaan isnaciib jirin inaan shacabigeena la kala qaybin inaynu midnimadeena ilaashano inaynu nabadeena ilaashano inaga oo mid ah oo nabada oo isjecel aan doorashada gala hadii la yiraahdo xisbiyaduna mas'uuliyadda waanu qaadi doonaa insha Allah waxaanu qaadi doonaa mas'uuliyadda inaanu hadalkayga xanafta ka ilaalino xumaanta ka ilaalino in hadalkaygu iyo doodahaygu ay noqdaan qaar siyaasad iyo bugaagta hadda aanu soo bandhignay maantana kulmiye soo bandhigay shalayna anagu daraadna wadani uu soo bandhigay in doodahaygu siyaasadaha iyo waxa aanu qaban doono iyo dalku waxa ku kala duwanaan doono aanu kaga ku kala duwanaan doono haddaanu xisbiyanahay aanu doodahayga xooga halkaasii ku saari doono hadii la yiraahdo shacabiga Soomaalilandaha ku abshiraan ha ku bishaareystaan إن شاء الله دورشة مدحتويو أو نبضة أو هفن هي نور عيسى صدح طبعا كنوفمبر هدي إنو نشري قفشة كسنة هدو إنو نشري عد أوران عيسى دورشة دي ملاها مرد عيسى هدي إنو درين كاسي شكي كاسي شري ما أنت بحدي صدح دي مشرح به وراقوه دي دوكمنت كودا يقد بين دورشة دي نلحد مع الموت بين نجح حاجة شغل دي نسي هب سمي وسعتا هلو ديار جروب ما أنت تاريخ تاي لبيت طبعا كي بشي سجالات لبكتون يا فري لبعتن waxaan xireynay anagoo ah saddexdi xisbi qaran murashaxiintii madaxweynaha iyo madaxweyne kuxigeenka oo xisbi waliba cidiyeen u sharaxnay ugu gudbiyay waraaqii looga baahnaa komishanka doorashooyinka sidaa waxa ku xidhmay qayb ka mid ah u diyaargarowga doorashooyinka oo ah in la soo dhameystiro shuruudaha looga baahan yahay cid oo tartamaysa madaxweynaha iyo madaxweyne kuxigeenka sidoo kale waxa shalay ugu soo dhameystirmay ururadii ugu tartamayay inay noqdaan xisbiya qaran iyaguna toddoba ahaa iyo saddexdii hore tobankaas oo tartamaya marka waa alxamdulilah oo guul sidoo kale waxa noo sheegay komishanku in ay ku socdaan sidaa u dhigeen qorshaha oo wax ka baylahay ama wax ka dib dhacay aanu jirin oo ay wadaan qorshaha marka waxaan halkan shacabweynaha u sheegaynaa inaynu galnay lixdankii maalmood u dambeysay ee doorashada sidaa maanta aanu u dhammaystirnay shuruudaha ayaa saddexda xisbi iyo ururadanba ay kalsooni buuxda ugu qabaan guddiga doorashooyinka shacbi weynahuna ururada iyo xisbiyadu waxay ku leeyihiin in aad codkiida siisaan oo aad maaragtay aad ciddaad u gartaan aad waxa aad maaragtay aad doortaan wuu iman doonaa tartan iyo kambeyn iyo maaragtay in codka lagu tartamo la xoodxooto waxa weeye dadka codka bixinaya laakiin waxa weeye dad dimuqraadi u nahay waxaan doornay inuu xukunka kula kala wareegno ama in ku sii joognaba waxa weeye waa doorasho weey marka aan galeynaa doorashada lixdankii maalmood ee dambeysay inu galnay maalmahan social media ah meelaha qaarkood ba lahaa commissionku malaha kama gaarsiin karayaan iyo waxyaaba noocaas taasoo soo xirantay qof walba doorasho u diyaar garow
gobolka joogto degmada joogto iyo deegaanka tahay baahaw inta wax weey doorashay u dhaqaaqnay sidaan u xareynay baan diyaar noogu nahay inaan mar walba la shaqeyno commissionka xisbi ahaan gaar ahaan qolyaha ayagan task force ee tilay xisbiyadu si dhowaan la shaqeyno commissionka run ahaantii commissionkuna wax lagu mahadnaqo dadaalka iyo shaqada nafurkay 24 saacadood hadii habeen wadaan si dalka uga hirgelin lahayn doorasho maareeyay xalaal iyo xor ah waxaanu maanta shacabiga Soomaaliland ugu bushaareynaynaa waanu sidnaa in maanta shaqo weyn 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 la qabtay sida xeer 91 uu dhigayo maanta waxay ku eegtahay maalintii musharaxiinta madaxweyne iyo ku xigeenadooda la gudbinayay oo deadline-ku maanta uu ku eekaa 6 fiidnimo maantaanu gudbinay maalin walba kumishku waxay ka jawaabaan su'aal shacabigu isweydiyo maanta waxaan malaynayaa su'aashii ugu dambeysay ka jawaabeen ee ahayd xisbi heblaayay ka sharaxan xisbi heblaayay ka sharaxan way soo aftireen kumishku xisbi walba maanta musharaxiintiisu ugu gudbiyay musharaxiin madaxweyne iyo musharax ku xigeenkiisu ugu gudbiyay shacabiga Soomaaliland taasan u sheegayaa su'aasha maanta meel baynu kaga soo baxnay waxa kaloo shacabiga Soomaaliland u sheegayaa maanta in halkan ay ka dhacday baqtiya nasiib in qorituurku uu ka dhacay sida xisbiyadu ay u ololaha loo kala horeynayo loogada sida ay u kala horeynayso loo kala codeynayo komishanka doorashooyinka soo saari doona mar dhow laakiin xisbi waliba iyo urur waliba wuxuu haystaa baqtiya nasiibka halku ka galay iyo qorituurku qaatay buu haystaa waxaan shacabiga Soomaaliland leeyahay maanta gacantiidinay ku soo noqotay ina ciddaa doonaysaan ee awu igmanaysaan 10 sano xisbiga urur noqo xisbi xisbinimo noqonaya iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka hoggaamin doona maanta idinkii gacantiina ku soo noqotay waxa loo qalab qaatay maanta oo komishanka doorashooyinka iyo xisbiyada urur uu qalab qaatay doorashadaas xilligeedi su'aal dambana aan inagaga soo noqon doonin ma dhacaysaa mise ma dhacayso waa laga jawaabay waxa weeye dalku doorasho u diyaar garoobaya dadku kaararka soo dhaweystaan duu ilaahay yiraahdo maalinba maalinta ka dambeysa waxaan u sii dhawaanaynaa waxa weeye doorashadii baan u sii dhawaanaynaa Soomaaliland shacabigeeda yaan shaki dambagelin ha u diyaar garoobaan doorashada midnimadooda iyo wadajirkooda iyagoo ilaashanaya qof waliba xisbigu doonaya isagoo xora ha u codayo kaarkiisana ha ilaashado inta waqtiga uga hadhay qof waliba kaarkiisa ha xafido qof weyn ha saaro si aanu furayaashiisana ha qaato si aan waxa weeye kaarkaasi waxa weeye waa deeman weeye waa cidda 10 sano ku hoggaaminaysa xisbinimo iyo madaxweynaha ku hoggaaminaya madaxweynaha ku xigeenka ayuu go'aaminaya waxaan leeyahay qof walba kaarkaaga xitaa yaan lagu hayn yaan lagu hayn meel ku qufulo furayaashiisa hayso qofka qofka haysto waxa weeye xeerarku waxay sheegayaan in talaabo laga qaadayo qofka kaar aanu lahayn qaata qof waliba kaarkiisa haysto aad iyo aad baa u mahadsantihiin intaas uman maantiida la wadaagin masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilisteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121